diyan madaxda xisbiyada nahay iyo kulada musharaxiinta waxaan umada Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed aan la socodsiinaynaa inaan rabno doorasho xor oo xalaal ah oo si cadaalad ah ku dhacdo waxa loo socday waa tartan in la galo qofkii guuleystaana uu umada iyo bulshada u hoggaamiyo waxaan naga reeban hadalo kulkulul hadalada waxaan naga reeban hadalo umada Soomaaliyeed kala qaybinaya waxaan naga reeban hadalo dalka dib u celinaya waa inaan ka wada midowno gacmaha isku qabsano si dalkan hore u socon lahaa waxaan ku sii darsanayaa dalka inaan cid gaara si gaara aan loo siin maxay ahaytay mudnaan in lagala tashto masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo ka qaranka siyaasiinta Soomaaliyeed ee xisbiyada hoggaaminaya iyo musharaxiintu waa ay u siman yihiin xal kasta oo dalkan hore loogu wadaayo in maaragtay lala fadhiisto dowladda hadda xilka sii haysa dadka qaar siyaasiinta waxay aaminsan yihiin in xukuumaddu ay hadda cusub xukuumaddu ay sii shaqeyn karto ay jirto laakiin xilka madaxweynuhu dhamaaday waxaan anagu aaminsanahay dhammaan dowladdu dhan in waqtigii muddada xileedka loo doortay ay wada dhammaadeen ay isku midna yihiin ciddii si gaara madaxda u kala saaraysa qofna uu arkay in kursiga sharci darro uu ku fadhiyo qofna uu arkay in mandate-kii xilka mas-uuliyaddiisu ay maaragtay isa wali dhammaan waxaan aaminsanahay oo qofaan siyaasadda ay waaqacaan war badan ka ahayn waxaan aaminsanahay dowladda iyo labada aqal dhammaan in muddada xileedkii la doortay ay kala horreeyeen laakiin ay wada dhammaadeen waxay hadda usii joogaana waxa waaye inay dalka maaragtay doorasho ay ka hirgeliyaan waay maadaama iyadu dowlad lasoo doortay iyo baarlamo aqalo lasoo doortay ay la rabo inay bedeli karaan marka waxaan leenahay yaan maaragtay hadallada siiqad kalal yaan loo saarin dowladdan hadda jirta ee sii haysa xilkana waxaan leenahay waa inaad dardargelisaan mas-uuliyaddii laydii xeed saaray ama heshiiskii 17 Sebtembar aa wadagasheen idinkay dowlad goboleedada shuruud kuma xidna waa inaad shuruud laan u fulisaan waa heshiisad gasheen waa heshiis la rabo dalka iyo dadka in lagu badbaadiyo arrinta waxaan sii raacsanayaa badda arrinta badda waxaan aaminsanahay dhulkeenna iyo xuduuddeenna iyo dalkeenna cidda soo hujumta ama soo abaarta in mucaarad iyo muxaafid baysan kala lahayn aan u sinaano sidaan xuduuddeenna iyo badaheenna iyo dalkeenna aan u difaaci lahayn dowladdana waa ku garab taagannahay inay arrintaas ay xil gaara iska sii saartay arrintaa baddana waxaan rajaynaynaa inaan guul ka gaadhno maxkamaduna si cadaalad ah u xukunto dhul soomaaliya muran iyo gorgortan cid aan kala gelinaa ma jirto dalkan annaga siyaasiin u ah dowladaa jirta shacabaa jira waxaa muhiima inaan u garab istaagno oo aan maaragtay garab iska siino magacayga waa saciida waxaan ka yimaaday soomaaliya waxaana deganahay magaalada Arebro ee Sweden Transfer Galaxy waxa iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy